madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biix Cabdi oo diyaarad gaar oo dawladda waddankaasi Djibouti leedahay ka raacay gagada diyaaradaha ee caasimadda Hargeysa ayaa wuxuu gaaray caasimadda waddankaasi Djibouti waxaana si ballaaran loogu soo dhaweeyay madaarka diyaaradaha ee magaalada Djibouti iyadoo qolka VIP-da ee madaarkaasina uu ku soo dhaweeyay madaxweynaha dawladda waddankaasi Djibouti Ismaaciil Cumar Geelo hore oo iftiqaad ugu fidiyay madaxweynaha Soomaaliland intaa ka bacdina waxaa madaxweynaha iyo waftigiisa loo sii galbiyey halkay ka degi doonaan caasimadda waddankaasi Djibouti ee Kambeski waxaana safarkaasi iyo sida caasimadda Djibouti loogu soo dhaweeyay ka warbixiyay safiirka Soomaaliland oo fadhiya dawladda waddankaasi Djibouti Ambassador Cabdifatax Saciid Axmed isagoo ka hadlayna wuxuu yidhi mar hore mahad waxa iska leeyahay mar labaad madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti mudane Ismaaciil Cumar Geelle golihiisa wasiirada xukuumadda mas-uuliyiin badan ayaa runtii madaxweynaha maanta Soomaaliland oo booqasho rasmi ah oo casuumada ku yimid jamhuuriyadda Djibouti ku soo dhaweeyay madaarka caalamiga ee Djibouti waana runtii mahadcelin aanu ku hadlay magaca madaxweynaha iyo waftiga hoggaaminaya madaxweyne Muuse Biix Cabdi iyo waftigiisa runtii mahadnaq weyn ayaan runtii halkan ugu soo jeedinayaa madaxweynaha Djibouti iyo shacabkiisa xukuumadda sida wanaagsan ee full protocolka ay loo soo dhaweeyay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi iyo waftiga hoggaaminaya danaha runtii ka dhaxayay Djibouti iyo Soomaaliland runtii mid taariikhiyana soo socotay intaas oo sanadood runtii wax badan ayaan wadaagnaa Djibouti meelaha kale ama caalamka kale ama dalal kale aanan wadaagin taasaanu sababa in madaxweynuhu safarkiisa horeysa ku yimaado Ismaan Axmed Ismaan Star TV.